qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqay isla markaana ka codsaday inuu dib golaha ugu soo celiyo xeer dhowaan wax ka beddelaya kaabis lagu sameeyey oo ahaa xeerka kufsiga. Xeerkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay ku jiraan qodobo aan waafaqsanayn diinta Islaamka. Xildhibaanada oo ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa shalaad ayaa tilmaamaya dhammaan xeerarka waddanka laga ugu dhaqaya inaanay ka hormo sharcada Islaamka. Marka taasi waa salka. Haddaan u gudbo procedure-ka uu xeer dejintu baarlamaanku maro, qodobka 83-aad farqada koowaad waxay leedahay awoodda iyo xeer dejinta ee jamhuuriyadda Soomaaliya waxay gaar u tahay baarlamaanka oo ka kooban labada gole. Waa xeerar procedure-ka marayaan ama sharci ku noqonayaan. Sidoo kale qodobka 77-aad habka loo raacayo xeer dejinta ayuu tilmaamayaa. Habka loo raacayo xeer dejinta labada gole baarlamaanka waliba mashruuc sharci oo wasiiyo wuxuu u gudbinayaa u leeyahay golaha kale si uu la eego talooyin looga siiyo. Labada gole mid waliba golaha kale waxa uu ku celinayaa hal mar xeerarka. Marka qodobkaas wuxuu sifo cad ku sheegayaa annaga xeerka kufsiga marka laga hadlayo golaha wakiilada uu soo maray procedure-kii caadi ahaa uu imo goluhu soo gudbay. Goluhu waajibaadkiisii iyo talabixintiisiiba ka gutay waxaana ku saleyn shareecada Islaamka. Wakiilada u gudbino lagu soo celiyaan inuu naga baxo dastuurkana siiyo waa kaa halkaas ku yaalaa qodobka kobiil cinaad weeye. Anagu xeerkan iyagaba ku soo horreeya waanu ka shaqaynay wixii diinta Islaamka aanay ogolayn baanu ka saaray. For example kii guurtida qortay wakaa qodobka ugu yar baan ii sheegayaa waxaanu ku qoray sida ay diinteeda Islaamku seegtay qof wuxuu ku qaangaadhaa shariyatoojir diinteeda suubab baa sheegtay inuu marku shariyatoojir noqdo qaangaadhu. Taasaan ku qoray iyagu waxay usoo qorteen qoladii keentay 18. 18 ay lagu shaqo kuma lihine dee gaalada iyo dadkaas caada waxa weyan waxaanu cadaan idin tusaynaa oo midan madaxa waxa kuu sheegaynaa wayna wada qusaysaa diinta Islaamku. Waxaan ii sheegaynaa anugu shan toogaas aanu ka dhignay kii madaxweynaa loo gudbiyeyna waa kan wakiilada gudbiyeyna 15-kii qaangaadhkee diinta Islaamku sheegtay way ka tageen halkaa waxay ku qoreen 18-jirkii yaa gaalada nimanka iga soo jeeda madaxweyne waxaan gudbeynin qof ku qaangaadho 18-jir waa aragta waxa weyaan midal madaxweyne markaa eeg muran maa muran maa waxa weyaan waxaan u baahnay in la kala cadeeyo diinteena Islaamku waxay tidhi xeer kasta oo la sameynayaana waa inuu ku salaysnaa diinta Islaamka. Soo akhriyay lagana dooday xubnaha ka mid ah golaha guurtida nin walba dee waxa weyaan wuxuu ku soo arkay ayuu meesha ka sheegay waxaa ka mid ahaa oo ku qorono imikana haddii la akhriyo aan marnaba qarsoomi karin waxyaaba caqliga bini aadamka ku jeediya. Kadib waxaanu go'aansanay in culimo loo bandhigo. Waxaa ka mid ahaa odaygu ama weeltu haddii intiisa ay nin la heshiiso kadibna ugu diido intaasoo soo noo xariga. Waxaa ka mid ah ninku hadduu gabadhiisa u samayn waayo waxna yidhaahdo istimtaac iyo wax ka mid ah kufsi macnaha kufsi inuu qoro haddayna rabiciyadu inuu galmoodo waxa weye in lagu qoranihaa anaa waxa weye nin kufsaday subxaan allah. Cabdiqaadir Habane, Star TV, Hargeysa.